saraakiilka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeer ku sameeyey saldhigga ciidamada booliiska degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku sugan yihiin maxaabiis iyo ciidamo booliis ah oo ka howlgala gudaha xarunta gobolkaasi. Kormeerkan oo uu hogaaminayay Cabdullaahi Abuukar Xasan, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, waxaa ku welinayay xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug Cabdullaahi Maxamed Muuse, waxaana indhaindhayn ay ku sameeyeen xaaladda ka jirta saldhigga iyo sida ay howlahooda u gudanayaan ciidamada ku sugan gudaha degmada Gaalkacyo. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug Gaashaanle Dhexe Cabdullaahi Abuukar Xasan ayaa ciidamada kula dardaarmay inay xoojiyaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga ee ka soconaya deegaanada dowlad goboleedkaasi, maadaama uu sheegay in halkaas ay ku soo bateen howlgallada lagu xaqiijinayo amniga oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Askartu waxay leedahay waajibaad qaran iyo xuquuqay leedahay. Waajibaadka markuu gudda kadib baa xuquuqda timaada. Sidaas darteed Gaalkacyo waxay ka mid tahay deegaanka Galmudug, waana meelaha dhibka ugu badan ee shabaabku ay ka jiraan hadda, oo aad arkayseen kuwii la qabqabtay dhankan gediga kale loo waxeeyey aad arkayseen. Waajibka idin saaran waa inaad la dagaalantaan argagixisada ku dhex nool guud ahaan geyiga Galmudug, gaar ahaan saldhiggan aad ka tirsan tihiin ee ku yaala Gaalkacyo. Dadkay leynayaan waa in aad baratiin ood ogaatiin meelaha ay galaan oo ay ku dhuuntaan, oo ay ka mid tahay goobaha harqaanlayaasha iyo hilbaha iyo meelaha lagu gado hilbaha lagu gado iyo muxuu ahaa dukaamanka iyo shaqooyinka ugu gaari gacanada iyo meelaha ay u badan yihiin, oo inta ayagu lacag shabaab soo siiyo yaa lagu muxuu ahaa ninka la yidhaahdo aamiis loo saaraa, markaasaa la yidhaha meelaha wareeji beec ahaan u wareeji maayo xog uu raadinaya. Waxaa la rabaa baliisku inuu ogaado xogta dadweynaha, waa shayga ugu muhiimsan. Baliisku maadaama uu ku dhex nool yahay shacabka waa inuu ogaadaa xogta dhabta ah ee dadweynaha uu asagu ilaalinayo u dhex joogo. Dadweynihii uu ilaalinayo u dhex joogo waxaa ka mid a shabaabkii, kuwan hadda sheegayna waa. Baliisku waxaa waajib ka saaran yahay inuu ogaado dembiga intuusan dhicin iyo marka uu dhacana uu ka daba tago. Cumar Guux, warbaahinta City.